الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دقائق كوبان إن شاء الله تعالى وحين يسدل تاغينا يدو ما أنت رمضان أي تهايشن يلا باتن يا فربقول يا كوبي يلا باتن قبا قبا دي رمضان تنا اينو مرينو إلهينا سبحانه وتعالى أن نفتي إذا يعد كستوعد كي يقول أيو أنا ويدين أيو إنه نجا أقبل أعماش صالحة خير إيعا فيما تقبنا إلهي سبحانه وتعالى إنه جو ختمه قف كمؤمن كاي مواسم خير كمرد ما ضا هي شرع الله سبحانه وتعالى أمير كستا يجاب كستا أحكام وشرع جو وشرعي رمضان تو حتى إذا ما تو أحكام باتمادا مجرد أما مركا أي سيدا أولا ما تر رمضان تو أحكام با يدنا مسلم كالله شرعية يا أحكام تاسوحة كم إذا زكاة الفطر إذا وحا ليلة أدو وحكى الله شرعية يا إنو عيد تكادو عيد إيا مسائشي سي أحكام تيدا فردقة دنبايا إنو كاقوة رمضان هدي الليلة أدو لكن ما توحي إنو استلتاقي دونا زكاة الفطر إذا أما الزكاة قفك اللي قدونا إيو مسلم كاه مركز صون كودا ماضو قفك مسلم كاه أما شرعي يقول لبدا زكو أيو شرعي يي لبدا زكو ميد وحلو يقانا زكاة المال حولها قفك إلى هاي سيو إنو حوله سكا زكيو وانا الشيء لا يقانو أحكام قارنا له زكاة لبعض وزكاة البدن نفت إيه تشركة إن زكاة لغا سارو تانا لو شرعي سبحانه وتعالى رمضان تمرك أي بحضو يقفك مسلم كاهي وبش رمضان وقوتو أيا أبشينا إذا ماتو أيا إلهي سبحانه وتعالى وحكوة تبيه لي إن زكاة لبحو لماذا زكاة بيسكو أروريو وحق لقول يا هاي قفك مال كيسا لقول يا هاي حق قفك مال كيسا لقول يا هاي وي وبمعنى هبل كلا دو هل يا زكاة البدن يا زكاة المال لبض ومال بيقطع لغدا يا حوله سكساريا هذا إن شاء الله تعالى شن قضب كوكبا أيين كأرن دونا أو أنسلي هاي أحكام تا أقوم مهم سنة قفك مسلم كاي وبا هاي هاي مال ما هنينو أغادو شن قضب أيان كسا أرورين دونا هدي الليلة عدو قضب كواد ومشروعية دا يحكم كايلية دا هاي زكاة الفطر دا علماء دا مسلمين تو وحي سلو أقول يهين إن أي مشروع تهي أو إلهي سبحانه وتعالى وشرعيي زكاة الفطر دو الشرعي قالنا أي كمي تهي لكن حكمك هاي سيدا قارك أولي هذا هاي حكمك إلا شيئا مشروعا هي واجب نوو النقضة سنة نوو النقضة حكمك وقارك أولي هاي حكمك وقارك أولي هاي وإنو فرل يا واجب يا هاي أو جماهير أهل العلم أما الله أرانكار يوا إجماع علماء قاركودنا يكبصون نقليين سيدا ابن المنذر هي الإمام الخطابي أبو سليمان الخطابي يا إسحاق بن راهوية أي كسو النقليين إن أي تهي إجماع إن أي فرل تهي زكاة حكم كزكاة الفطر إنو يهي فرل إنو يهي وإلهي سبحانه وتعالى أواجبيي أقوال ضعيفة يضو كالآن مضنين إن لشيغو علمي يؤغال لأغان يمو ياني أي يضو وحي ليدهي وسنة مؤكدة إي ماءها فرل ماءها لكن من باب العلم بان لو شيغيا ما ها قول حجة يا هايستا ان اود لما هو قول ادي ادو تاقدرا سواشي سوى دين تالي مسالة كو سيرتا وحي تهي محاو دليلا ان اي فرل تهي وحاو دليلا اصل اوه حديث كعبد الله بن عمر وحكالو تصي حديث بسعيد الخدري لبض حين بخاري مسلم أيها صوصاري حديث كواد وحديث ابن عمر رضي الله تعالى عنه بخاري مسلم أيها صوصارين
oo ibnu cumar uu leeyahay farada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri min ramadaana cala annaas. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku faral yeelay zakaatulfitrida bisha ramadaan xaggeeda ka ahaatay iyo markay ramadaan dhammaatay, dadka ayuu ku faral yeelay. Muxuu ku faral yeelay? Saacan min tamrin aw saacan min shaciirin aw saacan min zabiibin. Wuxuu ku faral yeelay saac, yacnii halbeega ama qiyaasta waxa weeye saac waxa loo yaqaano. Saacu waa afar mud calaa calaha qofka oo laysufan aada u calaacala waaweyn iyo aan calaacaliisu waaweyneyn iyo midan calaacaliisu yaryarayn oo dhexdhexaad ah, afar jeeroo laysu geeyey oo markiiba mar kasta la buuxiyo afar jeer, ama afar mug oo labada calaacalood oo laysu geeyey afartooda wada socda ayaa saac la yidhaahdaa. Saac baa nebigu calayhi salaatu wasalaam faral yeeloo waajibiyey. Saacaasoo timir ah ama shaciir ah ama zabiib ah. Bukhaari wuxuu soo saaray isaguna lafdi kale oo odhanaya min tamrin min burrin. Riwaayaadka marka laysu geeyo waxaa ka soo baxaya shaciir, iyo sida xadiiska Abi Saciid inoo iman doona, xinta iyo bur ama daqiiq iyo aqid oo caana la fadhiisiyey iyo zabiib. Shantaas ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waajibiyey buu leeyahay ibnu cumar radiallahu tacaala canhu. Yuu ku waajibiyey calaa kulli xurin aw cabdin dakarin aw unhaa min almuslimiin. Qof kasta mid addoona oo cidi leedahay iyo mid xor ah iyo mid lab ah iyo mid dhadig ah oo muslimiinta ka mid ah. Xadiiskaasi marka waa xadiiska asalka u ah masaladan la yidhaahdo wujuubka zakaatulfitriga. Waxaa kaloo saxiixeynka ku soo arooray xadiiska Abi Saciid Alkhudri radiallahu tacaala canhu uu leeyahay kunnaa nucطiihaa fi zamaani اnnabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaanu ahayn qaar bixiya zakaatulfitriga zamankii nebiga saacan min طacaam, saac oo afar mud ah su geeyey afar jeer oo cunto ah ama timir ah ama shaciir zabiib ah. Idan waxaynu ka qaadanaa labada xadiis iyo axaadiista kale iyaguna aan saxiixeynka ku jirin, sida xadiis ibnu cabbaas iyo keyrkiiba, mashruuciyada iyo inay faral iyo zakaatulfitriga in la bixiyo. Oo ibnu cumar radiallahu tacaala canhu wuxuu ka cabiray faral, buu ka cabiray farada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Masalada labaad ee aynu ka warrami doonno waa masalada miqdaarka la bixinayo, waynu tilmaamnayo xadiiska cabdillaahi ibni cumar iyo xadiiska abi ku jira waxay tilmaameen inuu saac yahay, weliba saacii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka maadaama ay iska adag tahay taxdiidka diqa saacuna uu iskhilkhilaafi karo, ayaa culimmada muslimiinta qaarkood waxa ay ku dabdiyeen iyagoo eegaya qiyaastii uu ahaa saaca nebigu calayhi salaatu wasalaam inay tahay ixtiyaad iyadoo lagu dhisayo weliba, oo la ixtiyaad qaadanayo maadaama cibaado iyo waajib ay tahay, ayaa waxay ugu ku fudaydiyeen inuu yahay laba kiilo iyo afar boqol oo garaamna haddii uu bixiyana way ka gudaysaa, laakiin ixtiyaadan laba kiilo iyo badh oo ashyaadaa la sheegay mid ka mida inuu bixiyo qofkiiba, intaas ayaa ku waajibaysa. Cidda ay ku waajibayso isla xadiis ibnu cumar radiallahu tacaala canhu ayaa tilmaamay, iyo xadiiska ibnu cumar baa tilmaamay oo nebigu uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku waajibiyey qof kasta oo muslim ah. Riwaayada muslimnimo ku qaydaysaa waa riwaayo sugan oo riwaayaadka xadiiskan lagu warinayo
وحديث ابن عمر مدار كيس وحو يهي مالك ابن أنس رضي الله تعالى رحمه الله أيو يهي ما كان مالكنا لكن هو على متابعي ولفظي من المسلمين ويسوغانتهي مركا وإنو مسلم يهي مسلم إنو يهي أي شرط أه لكن وحيا به كلا تكاليف لو شرطين شري إن قان قاري هاي وحلم يتكال الله ما شرطي هاي وهي وحو ابن عمر ليه هاي نبي قوحو كوة شبية وكفر ليه لي قف كستا مد حرأة مد أدونة مد ير مد وين رق إيا الدمر مركا شرطيقا إسلامكا وإنو مسلم يهي أي كوة جبية وحي إنتا كصوهري واستحباب علماء دو استحبابين أو علماء دا قار كود با وحي استحبابين قفكي حتى أدون كي سيقال كاينو كبحين كرو قولك لا وحي استحبابين وايش على استنكي وركا كوتشري إن لقى إن لقى بحين كرا لكن سيدا الصواب كاه حديث كنا كم تشرتو إن وحلا قفر اللي يالنا أهل وما هم دينا دي ما بتشروا أدون كما إيمان دار التكليف ولا ما إيمان ميدنا وحوا يا كفر يا قال لمو أيو أيوكم مشغول سيء هاي تاسلوا مسألة مسألة كلا يعني استل تاجي دون سكابن ووقت قال بحين يو حلقة ويهاي waqtigu waa laba waqti ama waxa ku jira halka laba mas'alo xillima ayuu waajibayaa oo ayaa uu ku waajibay mas'alada labaadna waa xillimu bixinaya haba ku waajibe laakiin xillima ayuu u bilaabmayaa isla halka waxa ku sii jira mas'alo kale ah xillimu dhamaanaya waqtigiisu هذين حق آثارته يا حديث النبي يا جنص صلى الله عليه وعلى آله وسلم أروا حديث كابن عمر رواية وبخاري لقار نقضى وحي الماميسا وأولي وأمر بها أن تؤدى قبل خروج الناس إلى الصلاة وحنبي أمر عليه الصلاة والسلام زكاة الفطر إذا إن لبحوا أنت أنيضتك صلاة أبحن أنت أني صلاة أبحن رواية كالي أو بخاري ليه وحي تلماميسا أوليه هاي وكانوا يعطون قبل الفطر بيوم أو يومين وحي هايين قار بحيا حشيقيا ابن عمر أصحاب النبي عليه الصلاة والسلام وحي هايين قار بحيا أن أنت أني رمضان تضمانين أما أنت أني عيد سوغلين قبلها بيوم أو يومين مالين أما الله وما الموت كور أي بحنشرين وحكلو وابو داود رضي الله تعالى رحمه الله حديث كابن عمر روايه سيسقنا او تلماميا ابن بحين جري انت انا عيد سوغلين مالين ابا لبا مال موت كميدا حديث كابن عباس رضي الله تعالى عنه ابو داود صو صار يسقنا و هو تلماميا نبي صلى الله عليه وعلى اله وسلم زكاه الفطر انه فر ليالي او علاد الله فر ليالي اي حكمتنا اي تهي اني كصومنا ونقطو طهارة ايو غففكي كدعي اي تقصيركي وليمد اي صوم كدحدي وحوية انو كطهيرا اي لغويقي اي وحي لمد كاها كوي مساكين تهان اي طعم اي قوضش اي ونقطو وحلية مركا ابن عباس ليه هاي ونبي كورني عليه الصلاة والسلام فمن أداها قبل الصلاة فهي زكاة مقبولة قفك قوتا هذا بصلاة انت التي كان كهر وزكاة لقاء أقبري ومن أداها بعد الصلاة فهي صدقة تنمي الصدقات قفك صلاة مركا إلى صوب حكدب بحيانا وصدقة أولي مدى الصدقات كيسا كم يدعون هذين آثار مركا يسوقينو وحي علماء أي كتاجين أما الله وقول واجبيو علماء قاركود وحي كتاجين قرحضوا مركة أي دعضو مالينتا رمضان وقدم بيسا قرحضوا مركة أي دعضو إيه هبين كال إعلامية إني عيد نقطي وقتها سي واجبيسا علماء كلا وحي لاي ما يوحي واجبيسا قول كهر وقول كجماهير تو أي كتاجين قولك لا وحي ليه وحي واجب يا مرك مالينتا عيد مرك واجو بريو أذان كضمبة صلاة الصبح مرك الأدامو حل قاس أي واجب يا مسألة الثمرة اللي هذا هي مرا أو قفك أنت أنا عيد الإعلام مالينتا قدام بيسير رمضان قفك أنت زكاة الفطر لقوم لها
qofkii laakiin bacda markii salaada habeennimadii dhinta qowlka odhanaya markay qoraxdu dhacdo ayay ku waajibaysaa qofka waa lagu yeelanayaa waa in laga bixiyaa waa amaah lagu leeyahay cuqolada odhanaysa waa marka salaada subaxe maalin dambe haddii habeennimada uu dhintay waxba laguma laha sida raajixayse waa marka waa habeenku qoraxdu ay dhacdo ee habeenka ciid la cilaamiyo xilligaas ayuu waajibayaa masalada kale xadiistani sheegtay riwaayaadka xadiiska ibnu cumar ibnu cumarna uu samayn jiray inay bannaan tahay maalin iyo laba cisho ka hor haddii baahi keento in la bixin karayo oo qofkiibaa wuxuu ka baqayaa habeenka inuu mashquulo ama safar galo ama waxyaabo kale ku yimaadaan laba cisho ka maalin ama laba cisho ka hor wuu sii bixin karaa sidaasaa ibnu cumar riwaayaadkiisa ay tilmaamayaan asxaabu kutubu situhuna ay soo saareen ibnu cumar ficilkiisuna uu tilmaamayaa intaa wixii ka badan culimada qaar ku tegay way jiraan laakiin ixtiyaadku waxa fiican inaan lagu degdegin oo cibaado aan wakhtigeedii waajibin inaan lagu degdegin ilaa in waqtigu qariib yahay mooyaane taasi waa masalo xillima ayuu baxayaa sida xadiiska ibnu cabbaas radi allaahu tacaala canhu ka cad haddii salaadii ciidda la tukado waxa weeye waa sadaqad qofkaasi way dhaaftay xilligii uu cibaadadan la iman lahaa waqti bay lahayd waqtigeedii wuu dhaaftay lama qalleeyo laakiin haddii uu isagoo awoodi karaya camdan uga tago waa aathim oo wuu dambaabay haddiise waxa weeye isagoo aan ogeyn amaba waxa weeye mashquul uu helay uu awoodi kari waayey ama ciddii uu ku wareejin lahaa bil wakaala uu ugu wareejin lahaa ama shaqsi ahaan ugu wareejin lahaa intii uu daydayayey uu arkay iyadoo salaadii la tukaday waxa weeyaan waajib kuma dambaabayo oo wax dembigii ka haleeli maayo marka masalada ku saabsan xilliga la bixinayaana khulaasadeedu waa sida sunnadana waxaa waafaqsan ama camalka salafku uu badnaa in salaada subax marka la tukado iyo intaa u dhaxaysa imaamku intaan musallaha la tegin intaa u dhaxaysa in la bixiyo ayaa aqrab ah hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam masalada ugu dambaysa ee aanu tilmaami doonaa waa masale hadalkeedu uu badan yahay sanad walbana soo noqnoqota masaladaasi waxay ku saabsan tahay qofkii lacag ma ku bixin karaa saacan lagu yeeshay ee cuntada ah lacag ma u bedeli karaayo intuu suuqa tago oo yidhaahda laba kiilo iyo bar maxaa la siiyaa ama siduu doonaba ha u qadaree qofkii miskiinka ahaa lacag ma siin karaya masaladaa saddex qowl baa ku jira oo ugu muuqasho badan qowlka koowaad waa qowlka jamaahiiru ahlilcilmi ay ku tageen salafan wa khalafan culammadii hore iyo culammadii dambe iyo zaman walba jamaahiirta ahlulcilmigu ay ku tageen oo ah inaanay bannaanayn in lacag lagu bixiyo marka la leeyahay waxaan bannaanayn in lacag lagu bixiyo macnaha looga jeedaa waa inaan laakiin qofkii hadduu meel isagu joogo aan fuqara joogin meel fuqara joogta cid intuu lacag u diro wuu wakiilan karaayo wuu odhan karayaa raashin marka qofkaasi lacag baha soo diree xaqiiqadiisa waxa uu bixiyey waa tacaam weeye marka qowlkaasi waa qowlu jamaahiiru ahlilcilm madaahibta afarta ah saddex ka midina ay ku tageen oo madhabkooda rasmiga uu yahay maalikiyada iyo shaaficiyada iyo xanaabilada culamo badan oo muxaqiqiina oo iyagu madaahibtaan ka mid ahayna qowlkaas ayay ku tageen adiladoodu waa waadixo xadiiska mas'alada ku soo arooray ama xadiista ku soo arooray ama ha noqdo xadiiska ibnu cumar ama ha noqdo xadiiska abi saciid alkhudri ama ha noqdo xadiiska ibni cabbaas radi allahu tacaala canhu dhammaantood waxay tilmaamayaan in rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu faral yeelay cunto inuu faral yeelay mana sheegin rasuulku calayhi salaatu wasalaam cuntada haddii la waayo amaba ma odhan cuntada iyo wixii u dhigma oo lacag ah oo qiima ma sheegin nebigu calayhi salaatu wasalaam wixiina waa cibaado sharciguna uu xadeeyey cibaadada sharcigu xadeeyeyna in la dhaafaa waa arrin khatar khatarteeda leh waxaana ka dhalanayaa laba macnay culimmada qaarba si waxay yidhaahdaan kama gudayso haddii u tacamudana wuu ku dambaabaya qolo kale waxay yidhaahdaan may waaba bidco waxa weeyaan waa mas'alo iyagu
ay aad iyo aad u adkeeyaan. Qowl waa qowlkaas. Qowlka labaad waa qowl odhanaya isagu way bannaan tahay in lacag lagu bixiyo, oo inaad cunto ku bixiso iyo inaad lacag ku bixiso labaduba way kuu siman yihiin. Madhabka xanaafta nimanka layaada xanafiyada madhabkooda weeye, waana wajhi cinda shaaficiya madhabka shaaficiga wajhi agtiisa ha weeye, iyo riwaayo can imaam axmed axmed laga soo wariyay ama madhabkiisa lagu sheego. Qoladan haddaba daliilkoodu muxuu yahay la qiimaa lagu bixin karaya? Waxay daliishadeen xadiid iyo ficil saxaabi iyo macne caqliya, saddexdaasay daliishadeen. Xadiiskaay daliishadeen waa xadiiska cabdullaahi ibni cumar ee rasuulku sallallahu calayhi wasalam uu leeyahay, intuu salaad ciid tukaday ayaa markii uu salaada ka soo baxay ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kuwa masaakiinta ah maantoo kale qani yeela oo inay dadka dawarsadaan oo wax weydiistaan maanta oo kale kaga filaada. Kaasi waa xadiis. Macna ahaanna waxay yidhaahdeen xadiiska annagoo ku dullisaynaa, qinaaga ayaa sharcigu ku yeedhay oo maqsuudku waa in aad qofkii miskiinka ah la qani yeelo. Dee qaninimaduna waxaa laga yaabaa lacagto inay aad iyo aad ugu muuqasho badan tahay qofku markuu qaninimo laga eegayo. Waxay kaloo yidhaahdeen lacagtu zamankan aynu joogno iyadaa ugu baahi badan oo cuntada looga baahi badan yahay. Qolada haddaba haddaynu adiladooda niqaashno, ugu horrayn xadiiskay daliiseen waa xadiis daciif oo aan nebiga ka sugnayn calayhi salaatu wasalaam. Bayhaqi iyo keyrkiibaa wariya, bayhaqi laftiisu isagoo wariya, haddana dacfigiisa wuu ishaaray. Waana xadiis daciifa oo aan laa yajuusu lixtijaaju bimilihi, isagoo kale aanay habboonayn masaladan oo kale in loo daliishado. Marka xadiiskaasi daciif yimid ficilka mucaad ibnu jabal oo zakadii zakaatulmaalka oo kale inuu reer yaman ugu bedelay oo uu yidhi waxa weeye, dhar ii keena meesha aad xintada iyo aad ka keenaysaan raashinka. Taasina waxaa jawaabteedu way iska sahlan tahayo, waa ijtihaad saxaabi iyo ijtihaad saxaabi haddii na siyaallo. Dee saxaabigu waxa uu ku ammaanan yahay inuu ijtihaado xadiisku inaanu gaadhin baa laga yaabaa, laakiin dadka muslimiinta ah sharciga ilaahay uu sharciyeeyey waa wixii nebi hadalkii nebi maxamed sallallahu calayhi wasalam ama tashriicii nebi maxamed sallallahu calayhi wasalam ayaa u ah tashriicu ah. Waata kale saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam fii azminadii kala dambeeyey xilligii nebiga iyo xilliyadii ka dambeeyey lama soo helin ilaa afraad qaliila mooyaane oo laba ama saddex aan ka badnayn cid ku bixisay ama fatwootay. Kuwa waxa weeyaan laga soo sheegayna qaarkood waxa dariiqa lagaga soo wariyey ayaa dacfi ku sugan yahay. Calaa kulli xaal, haddii xadiis yaallo axaadu saxaaba fahamka ay ku tagaan, maadaama camalkii muslimiintu iyo jamaahiirtoodu uu sidan u badnaa. Taasina waxa weeye waa atharka ay daliishadeen ee atharka mucaad ama cid lamid laga soo wariyo. Weliba aad atharka mucaad qiyaas buu ku sii salaysan yahay, masaladan si gaara uguma soo aroorin, oo zakaatulfitri si gaara uguma soo aroorine, lacagna kuma soo aroorin iyo qiimeen waxay leeyihiin maadaama laysku bedelay, dee halkanna waa laysku bedeli karaa. Marka taasina waa taa, xadiiska hadduu daciif ka noqday, qowlka ay odhanayaan maqsuudku waa in la iqneeyo oo qani laga yeelo iyagoo lafdiga xadiiska qaadanaya, taana waa lagu haystaayo oo lagu qabsadaayo. Waxaa leeyahay maqsuudku sidaa maahee, maqsuudku waa itcaam, waa in la quudiyo. Itcaamka iyo iqnaaguna way kala guda ballaadhan yihiin. Iqnaa waxaa laga yaabaa tajawuzan in loogu magacaabo, wa ila xaqiiq ahaan iqnaa ma aha, ee shayga sharciga ku soo arooray lafdiga sharciga ayaa uga dhow maqsuudka oo ah in la quudiyo. Maqsuudku waa itcaamuhum, in la quudiyo maalinta, in la quudiyo. Walidaalika baa xadiisku uu tilmaamay anwaacda dadku ay isticmaalaan ee ugu badan ee la quuto. Waa qodobka ugu dambeeya ay daliishadeen caqliga, yidhaahdeen zamankan laqsan ama looga baahi badan yahay cuntada. Tahana waxaa la odhanayaa zaman walba sidaasay ahay. Zamankii nebiga calayhi salaatu wasalaam lacagi way jirtay, xilligii khulafaa'u raashidiin lacagi way jirtay. Baahida lacagta loo qabo ayaana ka caamsan oo ka waasacsan baahida tacaamka loo qabo, oo taasi waa shay la yaqaano, oo tacaamkii dee waxaa lagu helayaa in wax lacag lagu soo iibsado.
marka nuquudu ama lacagtu zaman walba in loo baahno waa shay macruufa, xitaa zamankii tashriica loo baahnaa lacagina ay jirtay. Marka mar hadduu sharcigii ka leexday isagoo jooga shaygaasi, waxay tusaysaa sharcigu ujeeddo gaara inuu quudintan. Qowlka saddexa qowlkaasina waa qowlkii labaad iyo adiladiisii, waana qowl culumaha ku tagto oo lama inkirayo. Masaladana waxaa farqi u dhexeeya cidi ma ku tagtay ama masaladu khilaafi ma tahay iyo keeba sawaab ah. Sawaabku waa qowlka hore ee odhanaya ma bannaana in lagu bixiyo qiimo in lagu bixiyo, ma bannaana waxaana waajib ah in itcaam lagu wixii dadku ay quutaan ee cunto u noqda in cunto lagu bixiyo. Qowlka saddexaad ee masaladani bacdu ahli lcilmi iyaguna ay ku tageen waxay yidhaahdeen, waxaad moodaa labada qowl inay dhexdhexaysteen, oo waxay yidhahdeen asalku waa in lagu bixiyo cunto, laakiin haddii dani keento ama mashaqo ay ka timaado mashaqadaasoo diidaysa in cunto lagu bixiyo, way bannaan tahay in qiimaha loo leexdo. Waana qowl fii madhab imaam axmed, sheikhulislaam ibnu taymiyana uu doortay qowlkaas. Axnaafta uu ka dhow yahay oo isagu wuxuu qirayaa asalku inay yihiin tacaami lagu bixiyo, laakiin wuxuu leeyahay hadday dani keento ama baahi ay keento ama mashaqa ay timaado, waa loo wareegi karaa iyadoo laga qaadanayo nusuusta caamka ee mashaqada rafcisa, ama xaaji caami hadday timaado oo ay ka dhigayso daruuro oo kale ay ka dhigayso. Haddaynu hadaba masalada khulaasayno, salaamada iyo badbaadada iyo qofka u meeldayaya cibaadadiisa, waxaan shaki ku jirin inuu qowlka hore ugu horreeyay jamaahiiru ahlilcilmi ay ku tagtay inuu sawaab yahay. Oo wuxuu sawaab ku yahay kow, adilada ay daliishadeen iyo quwadeeda iyo sixadeeda iyo saraaxadeeda ay booska ay ku soo aroortay ay ku caddahay. Waata kale ka soo horjeedaa khaasatan qowlka axnaaftu adila la'aanta haysa iyo dacfigiisa, oo ashyaada uu daliishaday ama waa xadiis daciif ah oo aan sugnayn, ama waa qowl iyo ijtihaad saxaabi, ama waa macne aan loo sallimayn, saddexdaa ka bixi maayo. Ama waa xadiis daciifa sida xadiiska ibni cumar ee aynu sheegnay Bayhaqi wariyey, oo dee xadiiska daciifkaa xujo ma galo. Ama waa ijtihaad saxaabi oo ka hor yimid nas nebi calayhi salaatu wasalaam, ama waa macne ay la baxeenoo macnahaana aan loo sallimaynin. Idan daliilka haddii ixtimaal qofku wuxuu sita, haddii ixtimaalaad iyo dacfi u galo, waxay cad inay caddahay in aan waxa weeyaan salaamadu ay ku jirto in laga dheeraado, gaar ahaan shaygu hadduu cibaado yahay. Haddaba haddaynu masalada sidaa u rajaxnay, qowlka kalena waa ma foga, laakiin waa qowl u baahan taxqiiqiisu u baahan yahay, aan si caama loo fatwoon karin, laakiin u baahan in waxa weeye mas'alo kasta ama xilli kasta iyo waqtigeeda sideeda loo qadaro oo loo eego, laakiin ma noqon karayso mas'alo caam ah oo layska fatwoodo, ma noqon karayso. Cidda sidaa u dhigtayna ee ahlulcilmi ay ku tagtayna sidaa caamka ugu umay dhigin ee waxay ku qaydeen marka ay asalku inuu yahay cuntada, laakiin xaalaadka qaarkood oo dan iyo duruuf iyo mashaqa ay timaado in looga guuri karayo. Haddaba masalada haddaynu sidaa u dhignay oo sidaa u khulaasaynay, ma habboono mana saalixna ma aha in sannad walba maanku isku dhaco oo ahlulcilmiga loo kala tacasubo. Masaladu markay sidaa tahay, qofku waxaa loo baahan yahay inuu qaato ka u axwadka ah iyo cidda uu ku kalsoon yahay ahlulcilmiga, uu isidhaahdo kaa qallido haddii uu min ahlitaqliid yahay, hadduu min ahlitibaac yahayna inuu baadho oo masalada uu ku qanco uu qaato, ee aanay noqon masalo xilli walba laga yaabo in munaawashaad iyo wax lamid ay ka dhacdo. Culammada labada qowl ee dambe ku tagtay waxay isla waafaqsan yihiin haddii uu cunto ku bixiyo inuu la ka guday, laakiin culimmada qowlka hore ku tagtay in badan oo
waxay leeyihiin kamaba gudayaba hadduu lacag bixiyo. Marka masaladu hadday sidaa tahay, dee qofka way u caddahay ixtiyaadku inuu ku jiro, inuu ku dadaalo ta salaamadiisu ay ku jirto, waana masalo aad iyo aad isaga sahlan qofka dadiisa u meeldayaya. Oo maanta qofkii lacag bixinayay muxuu hawl yaraystay? Ka faqiirka ah haddii uu ficlan yahay qof faqiira, qofku wuxuu ka faqiir noqdana waxa ugu muuqasho badan waa marka qofkii hadduu faqiir yahay, faqriga asalkiisuna uu yahay huga iyo cuntada iyo caloosha oo maratay oo wuxuu quuto u waayey, uu kollayba cunto ku soo iibsanayo waxa ku jira qofku uu uga cararayo inuu cuntadii sharcigu nasgareeye caddeeye intuu ka leexdo uu qiimo ugu cararayo amaba uu uga horumarinayo ama uu ugala mid dhigayo. Runtii waa mas'alo khilaafsan ixtiyaadka laynooga baahan yahay cibaadaadka inaynu ixtiyaad kula nimaadno masalo khaasa oo timid ama cid gaara ama shaqsi gaara iyo fatwadiisu waa masalo gaara. Laakiin masalada caamka ah ee ummadda loo fatwoonayo iyadoo meel waliba ay cuntadu mutawafir tahay, in la soo iibiyo miskiinkii la siiyaana ay mutawafir tahay, in maanta waxa weeye haddii naqad xitaa loo siiyo wuxuu u tarayo waxaan ka badnayn $2 iyo badh ama $3 ama $4 la mida, in waxa weeyaan baahida ay cuntaduna u tari weydo $4 ay noloshiisa kale ay wax ka beddelayso, waxa weeyaan waa masalo aan daahir ahayn. Marka sawaabku masaladu waa sida. Intaa waxaynu ku soo gunaanadaynaa mujmalka axkaamta ku soo aroortay zakaatu lfitrida. Wallaahu tacaala aclam, wa sala allahu wasalama wa baaraka wa ancama cala cabdi muxamed wa cala aalihi wa saxbihi ajmaciin.